madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa kormeer ku tegay xarun ciidamada darawiishta puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada garowe oo lagu magacaabo 54 wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada darawiishta puntland oo xeradaasi ku sugnaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay booqashada saraakiishii hore ee kasoo shaqeeyey xilligii dowladii dhexe ee soomaaliya iyo dowladihii hore ee puntland soo maray afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabraani ayaa ku warbixiyay ujeedka kulanka saraakiisha iyo madaxweyne dani bismillaahi raxmaani raxiim maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha julaay 2019 madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani waxa uu kormeeray xarunta ciidamada daraawiista ee dowladda puntland ee 54 markii uu halkaasi gaaray madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiista kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiista waxaa kulankaasi goobjoog ahaa saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey xilligii dowladda dhexe iyo dowladihii kala dambeeyey ee puntland waxaana ka mid ah jeneraal cabdisamed cali shire madaxweyne ku-xigeenkii hore ee puntland iyo weliba jeneraal maxamed sirsi morgan kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa uu ku saabsanaa tirakoobka tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayeysan arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani madaxweynuhu waxa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgelayay sidii wax looga qaban lahaa muhiimad gaarana uu siinayay dhinaca kale muddooyinkii dambe ayaa waxaa deegaanada puntland ku soo batay falal amni daro oo ay geystaan dagaalamayaasha al-shabaab iyo daacish iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaano ka tirsan gobolka bari ay ku xoogan tahay daacishta soomaaliya taasoo duqeyn dhifaa oo diyaaradaha maraykanka u geystaan mooye aan puntland kala kulmin wax duulaan dagaal ah cabdulaahi cabdinuur yuusuf cabdulaahi bakayle telefishinka caalamiga ariel t v magaalada garowe